Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mudanayaasha Afghanistan, dhaqdhaqaaqa la joojiyo, marti sharaftuna dhaqdhaqaaqa joojiso. Waxaanu bilaaban doonaa fadhiga maanta. Waxaanu ku bilaaban doonaa ayada Qur'aanka Kariim ah. Waxaanu akhri doonaa mudane xildhibaan ofsi. Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Fadhigu inoo furan yahay. Waxaanta joojiso dhaqdhaqaaqa iyo waxa qaybinayaanba. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Fadhigu inoo furan yahay. Waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marti sharafta ka soo qayb gashay fadhigan. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Shirgudoonka mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan halkan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha soo xaadiray iyo sidoo kale kuwa maanta aanay waqtigan u saamixin inay nala joogaan golaha. Sidoo kale waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa shirgudoonka golaha iyo xogeyaha guud oo fadhigan qabaqaabadiisa iyo isu yeedhistiisa lahaa. Mudanayaal, anigoo idinka mahadcelinaya waqtigii dheeraa aynu soo wada shaqaynay iyo waayihii dheeraa ee aynu soo wada marray, mudanayaal, waxaan maanta golaweynaha sharafta badan isugu yeedhay inaan idinla wadaago go'aan muhiim u ah taariikhda golahan iyo taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasoo ah inaan isu diyaarinayo inaan banneeyo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee aad ii doorateen idinku iguna maamuusteen, kaasoo waqti dheerna aan idinku matelayay isla markaana codkiina iyo kalsoonidiina aad igu siiseen inaan idinku hoggaamiyo muddadaas. Mudanayaal, waxaynu ahayn hal gole oo ka kooban 28 xildhibaad oo uliya diirkeeda. 28-kaas sano ee golaha aynu ka soo wada shaqaynaynay waxay naga geeriyooday 28 xildhibaan oo saaxiibadeen ahaa oo kala ahaa marxuum Maxamed Nuur Cismaan Aare, marxuum Maxamed Cumar Jabaabul, marxuum Yuusuf Maxamed Cali Tuke, marxuum Axmed Cabdi Siciid, marxuum Aadan Tarabi Oogle, marxuum Axmed Maxamuud Maxamed, marxuum Axmed Ibraahim Daahir Axmed Weyne, marxuum Fuad Sheekh Maxamuud Cabdalla, marxuum Xariir Siciid Bulaale, marxuum Maxamed Barkhad Miigane, marxuum Ibraahim Maxamuud Xuseen Dhaadheere, marxuum Xamse Maxamed Gaadoweyne. Mudanayaal, waxaan si naxariis leh idinka codsanayaa inaad walaaladiin faatixada u martaan. Aamiin. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, naxariisii jannada Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ka tageen iyo dhammaanba shacabigana sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Eebbe ayaa ballan qaaday in naf kastaa dhadhamin doonto geerida. Waxaa kaloo u ducaynayaa guddoomiyeyaashii iyo mudanayaashii geeriyooday ee golayaashii inaga horreeyey ka tirsanaa. Mudanayaal, sidoo kalena xildhibaanada inta xanuunsanaysa maanta ayaan fadhigan u helin nasiib inay ka soo qayb galaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad dhaxsa ah inuu siiyo anigoo si gaara u xusaya odayga golaha xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Ibraahim Kacaan. Taariikhda golaha iyo horumarkiisa
mudanayaal inta aanan u gudbin go'aanka taariikhiga ah ee aanu halkan u wada fadhino maanta waxaan jeclahay inaan halkan idin ku soo gudbiyo taariikhdii golahan soo maray waxqabadkii iyo horumarkii golahan sameeyay caqabadihii naga hor yimid muddadaas iyo wixii aynu ka baranay marxaladaha kala duwan mudanayaal sidaad la soo socotaan golahani wuxuu ahaa golihii 29kii September 2005 la soo doortay waxaynu la wareegnay waan jecelay inaan xasuusiyo duruufihii aynu ku soo shaqaynay si aynu u garanno wixii inoo qabsoomay iyo caqabadihii golahan inaga hor yimid golihii inaga horreeyey waxaan ka dhaxalnay oo aan kala wareegnay hal hool oo shirar ahaa oo aha mid kooban dhisma ahaan aan loogu talagelin inuu noqdo gole baarlamaan wuxuu ka koobnaa shan xafiis oo keliya shirgudoonku hal xafiis buu wadaagi jiray shaqaalaha golaha aan xilligaa golaha ugu nimi waa 22 iyo laba agaasimo waaxeed qalabka xafiisyada gebi ahaanba ma jirin marka laga tago laba kombyuutar iyo hal teeb lix guddi hoosaad oo aqalka golaha noogu nimi may lahayn xafiis xoghayn iyo agab shaqo midna waxaan golaha kula wareegnay 20 xeer oo ay sameeyeen golayaashii inaga horreeyey miisaaniyadda goluhu waxay ahayd 3 bilyan oo shilin Somaliland mudanayaal maanta ilaahay mahadi goluhu waa mid aada uga duwan isla markaana waxaa lagu farxo ah inay noo qabsoomay muddada aynu ka wada shaqaynay waxaa ka mid ahaa dhisma xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaanqaadaysa baarlamaanada dunida kana kooban xafiisyo aad u tiro badan howlal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay waxaa ka mid ah howlkan aynu maanta fadhino waxaynu xafiisyo baarlamaan ka samaynay 5 gobol oo ka mid ah gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala ah Awdal, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag si shacbigu ina soo doortay xildhibaanada iyo goluhu isu gaadhaan shacbiguna u helaan xarumo ay ka helaan xeerarka goluhu ansixiyey tirada shaqaalaha goluhu maanta waa 153 waxay kordheen 7 jeer miisaaniyadda goluhu maanta waa 7 bilyan waxaanay korodhay 7 jeer tirada agaasimayaasha goluhu waa 10 halkii ka ahaayeen 2 guddi hoosaadyadu halkii ahaayeen 6 waa 10 waxaa sidoo kale horumar weyn laga sameeyey habka goluhu u maro samaynta shuruucda cusub ee dalka kaabista iyo wax ka beddelkooda waxaa kordhay ka qaybgalka dadweynuhu ka qaybgalaan iyo dhageysiga shuruucda goluhu ka doodayo iyo samayntoodana waxaa goluhu u qabsoomay inuu tababaro badan u sameeyo xildhibaanada iyo shaqaalaha golaha wakiilada maanta shaqaalaha goluhu waa isleeyahay oo kuwa ugu tayo fiican hay-adaha dowladda waa xusid mudan inaynu xidhiidho badan oo dibadda la samaynay baarlamaanka dunida ka kooban waxaana xusi karaa inaynu goobjooga ka noqonay Commonwealth Parliamentary Association waxaa golahani soo maray wuxuu soo saaray wargeys 3 biloodle ah iyo website kaliya sida la sheegay hay-adaha dowladda ee shaqeeya ee la update kareeyo waxaa ilaahay mahadiya inay noo suurto gashay inaynu 52 xeer oo dhaqangal ah u sameyno dalka kaasoo u dhigma 260 dhammaan xeerarkii laga sameeyay jamhuuriyadda Soomaaliland halka dadka qaar ku tilmaamaan gola fadhida waxaan ilaahay mahadii inoo suurto galay inay 20 xeer oo dhaqangal ah u sameynay waxa kale oo inoo qabsoomay in golahani muddadaas uu soo saaray 306 go'aan gole oo dalka dan u ahaa ama parliamentary resolutions caqabadihii iyo duruufihii golaha soo wajahay waxaynu ku soo shaqaynay duruufo iyo caqabado badan mararka qaarkood aad u qallafsan
oo saameyn weyn ku lahayd isbeddelka siyaasadeed ee dalku soo maray, sida dib u dhici doorashooyinka ee xukuumadii kala dambeeyay ee udub iyo kulmiye. Isbeddelkii labada xukuumadood ee kulmiye iyo udub, furitaanka ururada iyo doorashadii golaha deegaanka, hadhitaankii u hadhay xisbigii xukuumadda ee udub oo maanta 33 xildhibaan oo ka tirsanaa xisbigaasi ay maanta golaha inala joogaan. Mudanayaal, golahani intii uu shaqaynayay caqabadihii aynu soo marnay, kuwooda ugu mudnaa ama ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in xukuumadii kala dambeeyay Soomaaliland ay ogolaan waayeen in golaha wakiiladu si madax bannaani u shaqeeyo oo ay gaadhay mararka qaarkood in golaha la xidho. Mararka qaarkoodna golaha ciidan lagu wareejiyo oo la duldhigo. Waxaa ugu dambeeyey November 2014. Mararka qaarkood waxaa dhacday in arrimahaasi ay sababaan in muwaadiniini ay ku geeriyoodaan. Qodobka labaad, isfahamka bulshada ee shaqada golaha wakiilada oo aad u liidatay. Waxaad ka dareemaysaa eedaynta aan ka fiirsiga lahayn ee golaha loo soo jeediyo had iyo goor. Sida madaxda mas-uuliyiinta sarsare ee dalka, waxaa tusaale idinku filan in musharaxa saaxiibkay ah ee dhiggayga guddoomiyaha kulmiye, musharaxa madaxweynaha kulmiye, uu ka jeediyey hadal uu ku durayo golahan. Madashii daafurka ee kaadhqaadashada gobolka Tagdheer isagoo ku tilmaamay golo fadhida. Wuxuu ku eedeeyey golaha hawl xukuumaddu lahayd oo ah golahu in wax ka qaban waayey sicir bararka. Arrintaasna waxaa leh wax ka qabashadeeda xukuumadda. Waxaa iyaduna caqabad weyn inagu ahayd muranka muddada dheer soo jiray ee saamay qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Arrintaas sidaa ka warqabtaan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland sheegay inuu guddi u saari doono, hase yeeshee intaan ogahay guddidii ilaa maanta lama saarin. War xukuumadda u soo jeedinaynaa in arrintaa lagu dhaqsado, laguna dhiirado in arrintaa la sameeyo sidii ugu dhiiraday madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey mudane Daahir Riyaale Kaxi. Waxaa sidoo kale iyana caqabad weyn ku ahayd ka maqnaanshiyaha haweenka iyo beelaha la haybsooco oo mudan inaynu si wada jira qarankani ugu helo xal arrintaas. Waxaa iyaduna caqabad mugleen weyn ilaa hadda fulilaanta xukuumadii kala dambeeyey xeerarka goluhu ansixiyo oo mararka qaarkood ay dhacday inaan maxkamaduhu ogeyn xeerarka aynu ansixinay. Mudanayaal, waxaa iyaduna caqabad weyn ahayd ilaalin la'aanta xasaanadda mudanayaasha baarlamaanka oo marar badan dhacday in ciidanka ammaanku xildhibaanada ka qaado xasaanadii ay lahaayeen ama la garaaco ama la xiro. Mudanayaal, iyadoo ay jiraan caqabadahaas aan soo sheegay iyo qaar kale oo ku gadaamnaayeen golaha, haddana waxa maanta Ilaahay mahadiyaa inaynu weli nahay golo isku duuban oo wada shaqaynaya, si buuxdana wada shaqaynaya golo dimuqraadi ah oo doodiisa iyo difaaciisiba habsami u guta, isla markaana shacbigu ka qaybgalkooda ay leeyihiin, taasoo arrin lagu majiirto dhammaan gobolkan aynu ku noolnahay iyo mandaqada aynu ku noolnahay iyo dalalka aynu jaar ka nahay. Mudanayaal, waxay in badan ku dadaalay oo ii suurto galay Ilaahayna igu asturay isku wadista golahan iyo ilaalinta maslaxadda guud ee qaranka, anigoo ka duulayay dhowrista sharciga, ilaalinta karaamada iyo sharafta mudanayaasha golaha iyo matalaadda shacabiga ayna soo doortay. Mudanayaal,
go'aanadii iyo gabagabadii hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2/8 sanadka 2017 waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan baneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan idinka rajaynayaa inaad ugu taageeri doontaan arintaas anigoo aaminsan in bedelkayga buuxinaya kaalintaasi uu idinka soo bixi doono iyadoo loo marayo dariiqa iyo hanaanka sharciga lagu doorto guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee shir guddoonka udanayaal inaan ka degay xilka iyo mas-uuliyadda guddoomiyaha golaha wakiilada macnaheedu maaha inaan ka tegay shaqadii qaranka ee waxaan isu diyaarinayaa inaan qabto kaalinka ugu weyn oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu tartami doono 17 November 2017 haddii ay baydmo mudanayaal haddii ay baydmo markii aan ku guuleysto himiladayda ah hoggaaminta dalkan waxaan idiin ballan qaadayaa golayaasha sharci dejintu si dhammaystiran u helaan madax bannaani buuxda lana ilaaliyo xasaanadda iyo sharafta ay mudan yihiin golayaasha qaranku waxay xukuumaddaydu xoog saari doontaa xaqiijinta madax bannaanida dalka iyo helitaanka ictiraaf buuxa oo qarankeennu u helo beesha caalamka dhisidda cadaalad iyo garsoor madax bannaan maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa xallinta sicir bararka aafeeyey ummadda reer Soomaaliland kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista adeegyada bulshada daryeelka shaqaalaha iyo ciidanka oo abuurista dhalinyarada fursado shaqo oo loo siman yahay la dagaalanka qabyaaladda iyo qoqobka aafeeyey qarannimada ugu dambayntii waxaan dadaal badan u geli doonaa midaynta bulshada reer Soomaaliland waxaan ku soo koobayaa aragtida iyo himilada aan qabo tuducyo ka mid ah maansadii dabataxan ee macallinkii mufakirkii iyo maansayaha kii weynaa maxamed xaashi dhamac gaariye tiriyey waxaa maanta ii daran qaran haga dadweynaha qarad damal sidiisii loo dallaalimaysto soo taabta darafyada qarar aan dirsoo jirin qarar aan lahayn dulin nabadoonka beeshiyo raacatada dulsaarku ah qaran aan dirsado oo aan aniga oo aan isku kaydirin qaran iga soo dara qaran iigu soo dara oo aan iga sii darin qaran gudaha daafaca dibaddana aqoonsi leh mudanayaal waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si xafitaan inaad isa saamaxdaan oo iscafidaan isu dulqaadataan inta muddada xilka idinka harsan ee aad ka shaqaynaysaan oo aad ku shaqaysaan isku duubni wadajir iyo walaaltinimo Soomaaliland ha noolaato ha samaato ha sugnaato
والسلام عليكم وبالله التوفيق.